kulanti waxaanu waraysan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidheen ka imiday xafiiska telefishinka kulli magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo warsamada la xidhiidhay qodobadan idin ku hayo xaqiiqda gudoomiyaha xisbiga oo codo Puntland ku eedeeyay dagaal ka socda magaalada Laascaanood Puntland oo iska fogaysay inay qayb ka tahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliland oo la kulmay guddiga joogtada aqalka wakiilada iyo shirkadda Carrafad oo jamacadii ugu horeysay ku wareejisay fiisayaasha ay ku soo cimiraysan lahaayeen qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada imikii haatan la daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan gudoomiyaha xisbiga oo cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyay Puntland dagaalka ka socda magaalada Laascaanood injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka cid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay dagaalka muddooyin ku dambeeyay ka socda magaalada Laascaanood wuxuuna sheegay in dambiga dagaalkaasi geystay dusha laga saari doono dadkii dagaalkaasi dabada ka riixayay geesta kale wuxuu bogaadiyay ciidamada qaranka wuxuuna sheegay in dagaal ka socda magaalada Laascaanood aanu u dhaxayn Soomaaliland iyo dadka deegaanka balse ay dagaalka dabada ka riixayeen maamul goboleedka Puntland iyo G11 wuxuuna sheegay inay taasi cadeyn u tahay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaalkii shalay lagu qabtay isagoo hadalkiisii wata wuxuu shacabka Soomaaliland ugu baaqay inaanay ku kala qaybsameen khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland gudaha ka dhaxaya wuxuuna madaxweyne bixi faray inuu doorashada qabto hadii kalena xil ka qaadis lagu sameyn doono injineer Faisal Cali Waraabe isagoo shirkiisa jaraa'id si hadlay wuxuu sheegay inaanay marba suurtagal ahayn inta ka kamida Soomaaliland dulkeeda laga baxo Faisal Cali Waraabe sidoo kale wuxuu ka hadlay ergegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay arrimaha Soomaaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuuna sheegay inta laga heshiinin in la sii wado wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaya in dib loo hirgeliyo heshiisyadii hore loo galay ee ay baabisay maamulka xasiiska ka horreeya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka xumahay in haddana geeri dambe dhacday oo dad walaalo Soomaali la isku diray dalka lagu soo duulay ay ku dhinteen marka waxaan leeyahay horta dadkaas Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka dhintay dembigooda wuxuu saaran yahay dadkii dabka horiyey ee saaray if iyo akhro waxaan salka markaas la boorinaya ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha koodeedii waxaan u bixiyay af guriye waa lagu quusanayaa walaalay waxa ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay si toos waxa ugu jira maamulka majeerteenaya ee Maxamed Saleeban iyo guruubkii G21 ee ugu jira waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay xitaa waxa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulihii hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa waa innaga iyo maamulka majeerteenaya dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye waa wake up call wiina baraaruji Soomaalina qura kuma jiree warshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya maadaama ee reer garowe ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee xaqdarada ilaa lixdankii ku qaadeen ee waayeen waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh taa ogaado reer Muqdishona taa ogaado iyana waa diyaar ka maanta nolosheedii loo diidiyo nabadgeedii loo diidiyo waana gurub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5 sano ee Muuse hayay oo crisis uu abuuriyay oo ku soo biyashubatay duulimaadka lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Soomaaliland nabadgelyadeeda
براره هي الصوب حي شن شدالك إيوه ما حد تبى له هرتجي وحالين هاي شعب غير سومنا موسى وكو قسبية هاي إنه قبته دور شادي شلو صو صاري وريك صو صاري استيد نو صو صاري ليه كوميشن ها قبته كوميشن هو الوش هذا سيال بلاد أيامكو قبل النهوي دور شادي تاني تقول كم وان هنا لعكسنا وصو شيء مركب وحالين هاي وكو قسبية هاي موسى إنه دور شادي بدحونا قبته هدو قبل وين ولا ينبيش كلينا يا لا سعنو بتيجي ساعي تأكد ذلك السومال هذا كبيح منه تقال كنا ما نتوح نغنيها سنهار أشعري إلى جرو ورسعني إن شاء الله تعالى عبد الكريم شين قولت وأنا عادي عدو صاحبنا هاي إلى مكي محكمة له هيا منك عبد الحجيج ما قد ما نحن سكوني مقول هذا السومال يا سومالي وأنا قيمة له سومال لنا رؤيمي سكولة هرقنا كده سير قايب كلها واح بدن أو أن هشيس كهن وهذا اللي إن رجعنا دو حسن شيخ دولة دي سي يا شيخ شريف أو مركو يمي فرماشو لبابية كامل أيان دونك ولا الله ما كان أنت عن هرتك وهذا اللي مسيه ودنا هي مس ما بلونا واح في عن إن هرتو يحور إنه كويشيني يوح إنه هذا ولا قبسن كرنه أينه كهجاج كود هذا له وقدم أنت وحوق باقي قرادة ده يمتحن قبائل كقبل كسول إن قبل كسول يمك على العصام نبض لقو صوت باله إسلام مركا اللي جه شيو وحيد عي واروا اللي ده فيه وح قريبي أو إن جا قريبي رجي سود داي دت كي وتي إذا مرة يعني كصومال وتي تولدي أو قراتي أو أنت هرو ما ملحمك وسميسين مظاهرات كسلمي جها هندنا عادو جي أتسو دي سي سومان نادا اتري كاريا كتا شرع او نور نو نو كوحو هكا كوحو اسكوسا او رسالة لاس عانود ايا نيجا قريبي ما انتنا كدبتا كنبضي ورسام سعيد علي ورارك ورباهين تي اس بي سي مقالة دهر جيزا سيركا ورفا فين تبوت اللان ايا بيريا اينا قيب كيهين تقالكا كسو دا مقالة لاس عانود كدب شرك شرائد وكو قبتين مقالة دا قروغي دولة بدلان وحي عمباريني ساحة سوغاي عيدان بدا مامل كسومالي كسي ودان magaalada dalla saanood waxaan nasiib daraa in qoraalkii maamulka Soomaaliland uga gaajawabay fariintii dawladda Mareykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay ka soo qulqulayaan dhanka Puntland waxaan ku celinaynaa in dawladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Soomaaliland ay ka wadaan muddo 3 bilood ah ee magaalada dalla saanood waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimada ee aan loo meel deyn ee ay ku dumiyeen masaajidadii isbitaaladii iskuuladii korontadii biyihii iyo xafiisyadii danta guud iyo dhamaan yaani adeegyadii guud iyo maartay baacmushirkii iyo gurihii magaalada ay ku dumiyeen in ay joojiyaan ciidamadoodana kala baxaan duleedka magaalada Lasaanood waxaa kale oo arin aad looga xumaado ah in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah waayo arag arimaha Soomaaliya waayo arag ku ah 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya madaxweyne soo noqday loo doortay umada Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay in yaani arin aan laga filayn waxa ay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergay gaar ah u magacaabay arimaha waqooyi arimaha waqooyi isma saara horan ay isma saareen haddana isma saara gobolada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan oo doonaya gobolada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacan arintaas isma raacdo xilligeedina lama joogo maanta mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa bil Ramadaan umada Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda cir dhul iyo bad xilba ka saaran kitaab jaamacad gacanta u saartay qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Lascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC oo laga barakiciyay magaalada Lascaanood oo 80,000 in ka badan ay Itoobiya u tallaawday oo bacsoore ay tuban yihiin oo bil Ramadaan ay tahay oo abaar iyo roobab isku soo gaareen
intii kale dhirta hoosteeda ay tuban tahay in aad ergay gaar oo arimaha bini'aadamnimada u magacaawdo oo beesha caalamka kaga shaqeeya isku dubaridka deeqaha caalamiga iyo caafimaad ee loo fidinayo dadkaas iyo si ay guryahooda ugu noqon lahaa inaad ka shaqeyso ma ahayn in arrin siyaasadeed oo ah arrinta waqooyi arrin waqooyi la yidhaahaa mudane xasan sheekh maxamuud ma jiraan fahamku iyo kaa xumaanin dhulku degaanuu kale leeyahay qabaailku xuduuduu kale leeyahay dowlad midaysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60-kii dhalatay iyona 19-kii bay burburtay hadday burburtay intii ka dambeysay deegaanada loo kala baxay deegaan walbana xaqiisa iyo aaya katalintiisa ayuu leeyahay mudane madaxweyne arrintaa dib ugu noqo sida ugu dhaqsaha badan ergay gaaro arrimaha bini'aadamnimada u soo magacaabo arrintaa siyaasad markay timaadana ka qayb qaado yacni muxuu ahaayey dadaalada beesha caalamku ay wado oo ah in jabhada argagixisada SNM ee Soomaali diidka ee midnimo diidka ee argagixisada ah ee asalka u ah dhalidii Al-Shabaab oo Al-Shabaab iyagu dhalay welina taageeraya doonayana ilaa iyo iyagu ay wax naqdaan mooyaane ummadda kale inay gubato doonaya oo koonfur inay gubato doonaya oo meel walba inay gubato doonaya oo Al-Shabaab qof kastoo madax noqdo iyagu soo magacaaba kii caafimaad u baahdana Hargeysa ku daweeya oo baasboorada muxuu ahaayey siiya laqalqaaliya kuwa Jabuuti laqalqaaliya in tallaabo ka qaaday ahayd guddida doorashooyinka Soomaaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada aqalka wakiilada iyaguna uga warbixiyey shaqooyinka uu qabsoomay guddida joogtada ee anshaxii golaha wakiilada Soomaaliland oo ah guddida kaliya ee sii shaqeysa inta xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland fasaxooda dastuuriga ku jiraan ayaa maanta kulan la qaatay guddida doorashooyinka Soomaaliland kulankaasoo saacado badan qaatay isla markaana albaabadu xulnaayeen saxaafaduna dib u joog ka ahayd markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee anshaxa golaha wakiilada Soomaaliland kadib markii ay saxaafadda afka ka daboosheen guddida doorashooyinka qaranka wuxuuna sheegay in guddida doorashooyinka Soomaaliland ka weydiiyeen shaqada baahsan ee qaranku u hayaan waxyaabaha qorsheysan wuxuuna sheegay in guddida doorashooyinka Soomaaliland uu sheegeen in qorshuhu ay dejiyeen aanay waxba iska bedelin isla markaana hawluhu si fiican ugu socdaan isagoona ka jawaabay su'aalo ay ku boobeen warfidiyeenka halkaas joogay wuxuuna sheegay in dagaalka laascaanood aanu saameyn ku yeelin doonin doorashooyinka Soomaaliland laga filayo wuxuuna intaasi raaciyey in waxyaabihii ay guddida doorashooyinka Soomaaliland ka xog wareysteen ay horgeyn doonaan golaha wakiilada Soomaaliland marka fasaxa laga soo noqdo maanta waxaan la kulanay komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida joogtada oo ka wada hadlayay warbixin siinayay warbixintaasoo ku saabsanayd xaaladaha dalku marayo iyo waqtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaay oo aan hoos aanu kusku wareysanay kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixine intaa dhaafsan road map baa jiro jeexeen kii baana ku socdaa waa caddaan road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen kii baana ku socdaa taas waxay ku xidhan tahay heerka golaha kasoo baxaya dagaalkuna waa gaar doorashaduna waa gaar waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen ama dagaal ha ahaado ama rabshado ha ahaadaan marka kulle xaal waxa loo heli doonaa heer dadka dagaalada meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa maxaan ku leedahay waxay xaq u leeyihiin waxyaalo fara badan oo waxa jira soo dhexgelaya maxaan ku leedahay road map-ka ay jeexdeen kuwaasina u baahan in amnimad lagu sameeyo sool badna waa la diiwaangeliyey badna lama diiwaangeliyey in badan baa la diiwaangeliyey inna waa bila diiwaangelin inta arsan waxay ka mid yihiin waxyaalaha ku sheegaya kuleahay waan kaaga warramaan u maleeyay road map baa u jeexan baan ku dhin road map fogaas ay ku soconay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa shirkadda carafaad ayaa jamiicadii koowaad ku wareejisay fiisayaasha ay ku soo cimiraysan lahaayeen Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaas ku saabsan boosasan loogu diyaariyey shirkadda carafaad xafiiskeeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si rasmi ah ugu wareejisay jamacadii koowaad oo isugu jira rag iyo dumar fiisayaashii ay ku soo cimreysan lahaayeen waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimada Puntland iyo madax ka socotay shirkadda carafaad Axmed Maxamed Cismaan oo ah mas'uul ka tirsan shirkadda carafaad ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta waxaana uu si rasmi ah u shaaciyey inay bilaabatay diiwaangelinta dadka xajka raba isla markaasna ay ka heli karaan xafiisyada kala duwan ee ku yaalla magaalooyinka Puntland ee shirkadda carafaad maantana laakiin adinka nasiib waxa u yeelateen muctamariintii boosaasintay ka baxdo madaxweynaha ka degaysay aad nasiib u yeelateen
marka ilaahay fadligiisa weeye dalada carafaad waxay u taagan tahay markasta inuu khidmayso u adeegto mu'tamariinta xujaajta intaba inay u adeegto si mataqaanaaye waajibaadkooda u soo gutaan hadday cimrada tahay hadday xajka tahayba marka waxaan weysiinayaa mu'tamariinta nasiib ilaahay uu idiin siiyey waa inaad ka faa'iidaystaan waqtigiina waxaan rajaynayaa wax kasta ood u baahantihiin ama masaa'il iga gasho culimmada ayaad u gudbinaysaan ood kala naqaashaysaan haddii waan la yidhaahdo waxaan idin leenahay ku soo dhawaada dalada carafaad dalada carafaad waxaa kale idiin diyaar idiin tahay hadduu ilaahay idinka idii nabadgeeyey inta kale ay maqlaysaba xaajkii inuu bilowday dokumenti qabashadiisa ay bilaabatay ninkii garowa joogo heerkuwaatarka garowa ayuu iska xaadirinayaa ninkii boosaaso joogo heerkuwaatarka boosaaso wuxuu ku kala yaalaa meesha la yidhaha hotel madiina buu ku yaalaa iyo alxayaad farmasi supermarketkana waa ku yaalaa dadka mataqaanaya xujayda rabo sanadkan insha allahu tacala 1444 adinkana waxaa idiin rajaynaynaa insha allahu tacaala safarkiin inuu noqdo safar mabruuga sheekh daahir ow cabdi iyo sheekh cabdiraxmaan bukhaari ayaa la dardaarmay jamaacadan u socotay cimrada ee shirkadda carafaad ay u fududeysay oo halkan ka dhala doonto inuu nabigii asxaabta la aasan inuu salaano salawaatullaahi wasalaamu calayh inaan soo salaano oo soo booqanno oo u biciyo uxud oo islaamka lagu difaacay oo inuu tagno maaragtay masjidu quba oo inuu tagno imana soo salaano usoo ducayno ahlulbaqiic iyo wixii lamid ah qofkii wuxuu suuroobayana caramka waxaa jooga dad masaakiina karoonihii siduu u dhacay waxaa soo batay masaakiin badan baa jirta qofkii marka uu suuroobayo hadda waxaa sii qoontay oo waliba waa maaragtay dhulka xaaqa oo masaakiinta ah ha sadaqaysto wixii falastiinta ka jooga wixii halkaa u dhasho masaakiina masaajidka ka kaca waxaa loo baahan yahay inaan saan u ducaysanayno oo salaada u tukanayno u tahajudayno inaan dhinaca kalena sadaqa la baxno marka safarka oo sidaas oo kalaa waxyaalaha muhimiga ah oo laga maarmaanka wax weyn waa inaad baasaboorka ilaashataa baasaboorka inaad ilaashataa iyo fiisada xoogaaga nafaqada ah oo sidatana waa inaad maaragtay iyadana ilaashataa sababta waxa weeye waa saadkii waa kaydkii waa sahaydii la qaadanayey intaasaan min odhan lahaa marka insha allahu dee wixii axkaam ahee laynooga baahan yahna cumradamaba axkaam badne waa laynoo sheegay waana isu sheegi doonaa waa isu dambaynaa marka ilaahay idankii dee shirkad fiicanna waan la socodnaayo anu dhowr jeer ma raacayo dadka si fiican ugu adeegto si fiican ugu khidmaysa mar baan hadda hal mar baana raacino dee waan xusuustaa waxba hadda sheegi maaye waxyaalihii aan la kulmo laakiin intaan hadda carfaha raacayna khayr iyo dad fiican oo si fiican kuugu adeega oo kaa warqaba oo mar walba oo safarka kuu habayno marka ilaahay nicmooyinkiisaina ka mid tahay ilaahayna waan u baryaynaa subxaana inuu barakeeyo marka khayr badan baan ii rajaynayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu safarkeena inoo fuudayo cabdiqani boos s b c boosaaso shirkadda garaa traafal ayaa magaalada boosaaso ka dirtay qaybtii ugu horreysay ee aada cimrada khadar cabduqaadir ayaa warbixin ambuutar ku saabsan boosaaso noogu diyaariyey xafiiska xajka iyo cumrada ee garaa traafal ayaa magaalada boosaaso ka dhoofiyey dufcaddii ugu horreysay ee aada cumrada bisha barakeysan ee ramadaan mas-uuliyiinta xafiiska xajka iyo cumrada ee garaa traafal ayaa dadkan u ambaxay cumrada oo isugu jiray raggii dumar ku sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso qaar ka mid ah dadkii cumrada u baxayey ayaa ka hadlay dareenkooda iyagoo u mahad celiyey shirkadda u fududeysay ee garaa traafal waxaan nahay daxfadii ugu horreysay ee garaa traafal agency uu qaadayo maanta cumrada u qaadayo aada baan ugu faraxsanaa ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo annagana ilaahay nagu guuleeyo wajaahadka iyo meesha aan u socono waxaan raacaynaa daalo insha allah waxaan nahay daxfadii ugu horreysay insha allah waxaan rajeynaynaa inaan insha allah guulkugu soo guuleysano acmaashaas allah aqbalo waan leenahay ilaahay idinkii daacfadda ugu horreysay weeye markii ugu horreysay weeye anigu markii labaad baan ahay saddexaad waan xuseen xamladiisa raaco cibro iyo xajba markii saddexaad baan ahay aada baan usoo dhaweynaa cimrada iyo qabaqaabinta
محمود أحمد أو كمدة مسؤولين تحفيز كحاجة عمرة جراد ترافل أي بلشت وهو باقي إن لقى فائدة شتو عمرة يو حاجة مالتي الحمد لله ومالين وين وحاب حياة دفعة كواد شركة جراد ترافل أجنسي معتمرين تي عمرة بشهر رمضان بحي الحمد لله إلهي ما قوم هدينا نوف ذي سيدو كلا تتكا عمرة هذه وحن إلهي قبرينا تبارك وتعالى إلهي وكأقبله وعمره وحويان إلى هاي تبارك وتعالى قبل أيام نقطه سيدوك لو حال كان فرصة نوقف هذه السنة يا وحيل هاي تبارك وتعالى هجو ليسيء وإلى هاي تبارك وتعالى قوم هذين هنا إن الشركة دا قرأت تلف الجنسي حاجة عمره سنة كهجو ليستي إن أخذ ميس حجاجته الحمد لله ما أنت نوات الدفعة دي بحيس كواد بشهر رمضان دفعتك لنا إن شاء الله تعالى وبحدوران إلى هاي ما قوم هذين تبارك وتعالى marka haddana diiwaan gelinta way socotaa dadkii xajka isu diyaarinayay ee sanadka doonay inay soo xajiyaan diiwaan gelinta haddii way socotaa insha Allah ta'ala ee xafiiska ayaa ka soo kala soo xiriireysan sidoo kale waxa walaalayaal Ilaahay tabaarak wa ta'ala ka bariyeena inuu anagu caafimaad qaba bisha Ramadaan lagu dhameeyo haddana sanadka xajka Ilaahayna waafajiyo tabaarak wa ta'ala shirkada Galaad Travel Agency hajjan umra ila sanadkeedii ku dhawaad 20 sano ayay u khidmeeyneysay dadka xujaashta dadka wafdiga ilaahay ah oo waxa weeye xajka iyo umrada ba soo gudanaya ilaahay tabaaraku wa ta'ala ayaa ka aqbalo anagana ilaahay tabaaraku wa ta'ala hayna waafajiyo khayrka iyo nicmada inaan sanad kasta xajka iyo umrada insha Allah ta'ala aan ku noqono marka cid kasto doonaysa in sanad ka soo xajido oo waxa weeyaan xajka waxa weeyaan fursada ay ka faa'iideysato xafiiska ina soo booqata la doonaya anagana waxa diyaar u nahay gacmo furan iyo adeeg hufan iyo ilaahi tabaarak wa ta'ala suuna waafajiyo oo hore noo ka bartayba inaan waxa way u khidmeeyno dadkaas xajka iyo umrada aadaya shirkada travel agency waxay leedahay ku soo dhawaada gacmo furan Garaad Travel ayaa kamid ah shirkadaha muddo badan ka shaqeynayay arimaha xajka iyo umrada Qadir Abdul Qadir Hussein warbaahinta SBC Boosaaso taawada ila qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC warku wuxuu idin ka imanayay xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigu warsamo la dhacay warkan warka xigeenta isugu ma doono warsamo la dheeray iyo barbaarta SPC oo dhamaantay dhamaantii nid ka tagiya Ramadaan Kariim salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.